taliyaha ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda somalilan jenaraal nuux ismaa'iil taani ayaa heegangeliyey ciidanka waxaana la filayaa inay ku ruqaansadaan magaalada garoowe ee xarunta u ah maamul goboleedka soomaaliya ee puntland iyago oo ciidankani foolka ku haya goobta loo yaqaano yoocada oo ku taalaah duleedka magaaladan taliya nuux taani oo fariin dhiirigelina la wadaagay ciidanka qalabka sida ayaynu warbixinteenna kusoo koobaynaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda somaalilan oo waxyar uun u jira xuduudka u dhaxaeya soomaaliya iyo somalilan ee dhinaca garoowe ayaa markan waxa ay go'aansadeen inay goobta lagu magacaabo yoocada hore u gaadhaan taasi oo ay ka sugayaan xasiloonida iyo nabadgelyada jamhuuriyadda somalilan goobtan ay ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan ku wajahan yihiin ayaa u jirta waxyar uun magaalada garoowe ee xarunta u ah maamul goboleedka puntland soomaaliya marka ay tallaabada qaadaan ciidanka qalabka sida ee somalilan wixii ka dambeeyana waxa isu muuqan doona madaxtooyada puntland iyo ciidanka qaranka somalilan shaqsiga ciidankan hogaaminaya ayaa ah mid u toog haya wax kasta oo ka iman kara tallaabadan ay qaadayaan waana mas-uul indheer wax ka oog oo aqoon u leh ciidamada qarankaa iyo qaabka loo hanaaniyo waxaana uu jamhuuriyadda somalilan ugu suntan yahay jenaraal nuux taani guulo badan oo wax ku oola oo ay ciidanku ka gaadheen jiidaha bariga ee somalilan taliyaha kan ayaa guud ahaanba dhulka soomaalida ku yar nin la siyaasad ah hogaaminta ciidanka marka loo eego marba sidii uu taako usii qaadayay ciidanka qalabka sida ee somalilan ayaa wakhtigan waxa uu saaran yahay seerimada udhaxaysa soomaaliya iyo somalilan waxaana ay doonayaan inay sheedda kala socdaan dhaqdhaqaaqa ka socda madaxtooyada maamul goboleedka puntland soomaaliya oo goobta ay ku socdaan iyo goobta ay ku taallaa isu muuqdaan jenaraal nuux ismaaciil taani ayaa isaga oo ciidanka qaranka u khudbadaynaya waxa uu la wadaagay fariin dhiirigelina waxaana uu guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda somalilan geliyey heegan buuxa isagaoo sheegay inay ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda somalilan u diyaargaroobaan xaalad kasta oo nabadgelyada ka dhan ah guud ahaan somalilan iyo gaar ahaan gobolka sool waxaana la filayaa si dhaqsa badan inay isugu muuqan doonaan madaxtooyada puntland iyo ciidamada qaranka somalilan wixii warar ee kasoo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheenna soo socda abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaalorka khedmadla'aanta ee tri free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khedmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyaee